محمد عبدي إيمان وميد كميد الدرولاد بصاصكا او كلا بحا قار كميد حافظها مقالد هرقيسة محمد ايا وحا او قاريقيسة كلا جي يساور كميد حوينها دالكا توركي غير رجب دايب أردوغان وحا نوكولا كولا ناي هالكان واهستانكا بصاصكا ايا وكشاق ايو ايا وحا انوي ديني سببتا كوكا لفتاي انو ساور كاني كلا جي قاريقيسة iyo waliba fahanka uu ka haysto madaxweynaha dalka Turkiga waxaana uu fariin u diray madaxda Soomaalida isagoo ugu baaqay in ay ku daydaan madaxweynaha dalka Turkiga madaxweyne Erdogan horta madaxweynahan Recep Tayyip Erdogan waa nin dalkiisa iyo dadkiisa horumariyay sidaas ayweed ayaan aad ugu taageeray in waxaanan ku ogaaday sidan uga doodo qadiyada Falastiin in suuriyankii la leeyay in magaaladii Halab in Karabakh in Liibiya hay'adaha soo dhamaan ku taageeray way wanaagsanaan lahayd in madaxda Soomaalidu ay ku daydaan waayo saaso kale lagu dhijin leen iyagana waxaan ku dhijiyay bishii 10aad bartankeedii oo cid ka saaciday oo ma jirtaa may ayaga ma taaciidin ana lacagta bixiyay aniga u tagay kuwan sigarada ku dhijiya aniga kharashka wada bixiyay sidaas aan ugu dhijistay waxaan ugu diray farriinta madaxda Soomaalida waxaan leeyahay qofka dadka dalkii dadka iyo dalkiisa horumariya saas cid walba jecelana dadkiisa jacaylka oo qaba madaxweynaha la isyiri qilaa ay dad u wiiliye oo ka horman wax fikrada saa uma si ay sanad madaxweyne u xambaar weystay dalka islaam ku kamid ah magaraad dabin kale qalaaba ayaa ku baraar goor sax dabin kale wixii ka dambeeyay ayaa ninka horta muxuu yahay caaf kalifay in maayi qofsi iyo adaan oo ay ka hortagaan gaariyaashii dabaabadeeda irasaasti kale la dhacay dadana barnaamijshii farbadan u leeyahay aad dhigaysta dadana waxaad arkaysaa inaanu kelmad sax xan mooyee kelmad khalada aanu waxaad kala arkaysaa inuu ku jiro maaragtay qofka liidarka ahamiya u leeyahay garaasan qofka qaamiyaha ahamiya u leeyahay inuu waxa wax ka bedelo inuu waxa wax ka qabto wixii soo dhamo waxaad moodaa in ilaahay xagga samada ilaahay ka wado sabab dagaal hadduu galo isaga guuleysanaya dood hadduu galo isaga guuleysanaya doorasho hadduu galo isaga guuleysanaya marka waqaf ilaahay xagga sare ka karaamiyo madaxweyne Erdogan ayaa waxa sanadii 2003 loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkaasi isagoona sanadii 2014 loo doortay madaxweynaha dalka Turkiga waxaana uu dalkiisa gaarsiiyay horumaro baaxad leh sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha isagoona kor u qaaday awoodda ciidamadiisa. Madaxweyne Erdogan ayaa sanadii 2016 la isku dayay in Afganbi military lagaga qaado xilka taasoo ay hor istaageen shacabka dalkiisu. Ridwaan Cabdi Guleed Qumbaase, Aerial TV, Hargeysa.